الوزارة ونود ذا شيء ويلا شيني وان أرجني إيه كله أرجني إلهي باكم ما هتسن هذه أنا ونود ذا شيء نقول قرب تاجنا شعبان دولة لي وباباي رئيسal wasaare mahad badan ayaan kaaga hayaa sida aad uga jawaabtay fariinteennii oo aad dalkooda ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibnaa xabsi ku yaala dalka Tansaaniya waa hadalada Fawzi Xasan iyadoo telefoonka kula hadlaysay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxayna la dhalatay Maxamuud Xasan Warsame oo ka mid ah 5 qof oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Tansaaniya رئيسal wasaare aniga waaye qaasada Fawzi Xasan Ali dhaha gabadha giliibka duubta aniga waaye giliibkayga aad iyo aad ayaan ugu faraxay maadaama ay iga soo jawaabtay jawaab wacan ay iga siisay aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya aad ayaan ugu mahadcelinayaa qaasada gabadha walaashay ayadan garab taagan Maryan Yaasiin garabkeena siisay ayadan sidoo kale waa u mahadcelinayaa رئيسal wasaare waxa kale oo kala hadlayaa dhalinyaro kale walaalaheen ay wadankooda xiran Tansaaniya aan naga xiran kuwa ka codsanayna ayakana madaxweynaha dhammaan dal walbo maxaabiista nooga xiran Soomaali inaan noo dadaashaan ka rajeynayna dhamaantii qaar ka mid ah dhalinyaradii lagu guuleystay in dalkooda dib loogu soo celiyo oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa u mahad celiyay dawladda Soomaaliya waxayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay kala kulmeen xabsiga aad bay nolol wanaagsan tahay maadaama aan ka tagno wadankeena aan dawlad lahayn maantana aan ku soo laabano wadankeena iyo dawladda leh waxaana ii gargaaray dawladdeeda wadanka Soomaaliya safiirka Soomaaliya ee ii gargaaray muddo badan oo financialka 7 sano sidaas darteed macnaha ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha in macnaha safiirka yimaado kabacdina waa ii jihaaday sidoo kale waalidiintii wiilashooda ay dawladda Soomaaliya u soo celisay ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda doorkii ay ka qaadatay ergeyga xafiiska Ra'iisul Wasaaraha u qaabilsan arrimaha ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta Maryan Yaasiin ayaa ballan qaaday inay wadaan dadaalo kale oo lagu sii deynayo dhalinyaro kale oo ku jira xabsiyada dalka Tansaaniya kuwaas oo ehladooda qaar ay yimaadeen maanta garoonka Aadan Cadde sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay dawladda Soomaaliya waxa ay qaatay talaabooyin xabsiyada looga sii deynayo boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro ayna ku jiraan dumar iyo carruur tanina waa adeegga dawladda Soomaaliya u qabatay bulshadeeda deeqaw karjiin warbaahinta qaranka Muqdisho.